Hver hýran amar er bröðuinu inn í hýn halvitt. Og hann ásinn að hættir ófála að sási Vestilann. Bálta, vakkast stó og í myrðalann. Og hann jæla hæ Vestilann inn í myrðasí. Og hann ásinn að hæ hafkul úr að sási í hafki mannti tægata. En hadda uso justo besha jajare runti durudi hasa sheego ku hadfineed en aydo inta jirto asmaqallo ayra aydo inta jirto waxaan ashay dowlad goboleedka Hirshabelle Hirshabelle sida aan ogsoo nahay guddoomiye ku xigeenka koowaad waxa waaye beesha jajaarowa golaha baarlamaanka ku jiraan heer gobol iyo heer goboleed heer degmaba intaba waa u dhow yihiin. Waxaan ugu soo dhashay in mataqaanaa aan isku imaano degmada Fadhiliba aan maamul loo sameeyo. Intaas markaa samaynay anaga halkaan uma imaanin xoog, uma imaanin dagaal, waxaan ku imaanay wadahadal inaad ka maarmi karinaa ognahay. Sababtoo ah gacanta labadaad gacmood hadday mid kaa maqan tahay awooddaada way dhiban tahay. Gacanta ayna midgeydaatiinaa ognahay inaa mataqaanaa runta isku sheegnaa oo wax meel wada dhignaa la rabaa. Ma ahan mataqaanaa in mataqaanaa la isku xijeeyo waxyaala oo mataqaanaa faraction ah. Waxaan rabaa sidaan mataqaanaa reer hiiraan cadaanahay adduunka gobolada kale waa ka harnay, degmooyinka waa ka harnay, tuulooyinka waa ka harnay. Waxa waaye cidna uu maqna ceelna u maqadno runta markaa isku sheegno. Haddaa annaga aad samabixin intiinaa waa ad samabixineed haddaa samabixin oo qabiil iyo balaay aan ku orodno waxaan u malaynayaa meesha ayna meel ku sii xun inaa tegayno runtii. Dadka wadada walaala wadada soo dhashay anigu meesha degmada tuulada Fadhiliba hadda degmada Fadhilibaax ah waxaa iigu dambeysay 79kii markaas reer Bareweyne sida aan ahayn waxaan ka jawaabaynaa markaa hadda waxay xasuustaa weynaa macalin Cabdulaahi yare runaanta markaas ku sheegnay reer Bareweyne siday ahaa jireen iyo maanta siday u kala taageen waa ujeedin maxaa keena waxaas waa qabiil iyo qurun iyo mataqaana waxa xumoon la soo galay waa anaga waxaan ahay geeska qoonaha waxaa ku taala isbitaal alla qoonada soo dhacda isbitaalo waa reer yiraan kalma maarmaan wixii mataqaana aan isku jiday karnaa isku jidayno aan isku dayno hala wada hadlo ha la isku talasulo waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan marka la wada hadlo nabad bay ku imaanayaan. Waad ku tiri maamulka horeys maanta inta aan halkan imaan karin maanta madaxweynaha Hirshabelle halkan fadhiyo maxay ku timid wada hadal ay ku timid taas Westland waxaan umaleynaa waxa loo aasaasay waa xurnimo doon dagaalkan sidiisa ba xurnimo doona lagu gaaraa waxaan umaleynaa Westland maanta waa u xurad sidii dagaal hadaf lagu galay hadafkii Westland lagu galay way dhashay Fadhiliba ay dhashay iyo kuwa kale soo socda. Marka waxaan aragnaa xoogaa yar oo burburun ah intaasna waa u dulqaadaynaa waa dadkaydi midka mataqaanaa weli waxa midaa waxa ku rajisar qabiilkii beeg ugu jiro midaa Westland beeg ugu jirtaa nimaa reer hiira inta maxaa kaana dhigi karo waxa waxaas oo dhan waxa loo gudbayaa markii la wada hadlo si walaal tilba la iskuna saaxeeyo waxay noqonaysaa meeshaas wax lagu ijaabo way noqonaysaa kuwa ijaabo walaa naga dhigo kuwa ijaabo walaa nagu dhigo reer hiira guura loo siiyo. Dowlad goboleedka Hirshabelle waa dowlad cudan ah waxay rajaynaynaa meeshaan inay mataqaanaa sanadkan sanadkiisa kale inay magaalo weyn noqoto wax kasta la keena hay-adihii ka shaqa galaan degmada Bareweyne xaquuqda ay leedahay inta lahaa doonta hadduu aan la yiraahdo. Laakiin waa garab waa markaa idinka garabda ka helo runtorkaadi sheegno waa markaa idinkana hogaamisiin waa markaa iska tala qaadano
ومركز كبر نادر مركز وعلى القارية هدفي يقول على القارية إن شاء الله تعالى. ديارنا هنا وصغيرنا ديار بونا هنا ودك هنا هربنا ديار بونا هنا قبر كنا هربنا وما ستين وغاسك ويا دين هور مريو لما أن أخيار تمشى على سقوط مد كسوق يبقى ليش حفلة تن أنت عن شيء أنت عن شيء جنبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب وهذا سلاح ما أنت وام مالي وين وام مالي فرحات وام مالين أنا إلا بدون إن شاء الله تعالى وأن تاجنا هاي دك ماذا فرلباح غير فرلباح هو إذن مت ودي سوسة لأني دك ما الذين كأني ما ملكيدي ولا تأو ديار يا هاي وأنا إذا كنا ما حد علينا هنا سير شرفت يا قيمة هبلا النص ودويسين وصعب كهيو خاصة قبله عم برنامج كسو مريني وأمارك تي أنا الله أما قارا أي مدينين تستي قادين فرحه ان نوتahay ان aan maanta anaga oo midaysan oo dhan isula jeedna madaxweynaheena sawirkiisa oo ku safan yahay qolka aan ku jirno ama holka aan ku shareyno waxaan islaahay farxad aad iyo aad ayaa muuqata insha Allah ta'ala waxaan rajaynayna inay ziyada doonto insha Allah ta'ala فرفر لباحو ولا لهن وايدين مت وايدين جعلنا هاي وحن ربنا مت نمان الدغدة دولة نمان الدغدة وحصوا صعداء كبدن كلا ففرنا شئيو كلا رارع وحن نصوا مرسية ندو حوا وود أجن هيدا مانتين مركو حن إلهي كرجينا إن المانت هالك عم كلا تجنو أنا جو مدا أو إسكوهرن ما أركتي إن دولة هيرشابيل ولا تابع سن لأن إسولج إن أنا المنطقة اللي بحط كرتيج دون هذه لا يرى والله هو كرتيج دون وحنا ربا ما لحظة ما ملك وحي شيء جان إن ما أركت إن أنت أنا وإنسان كفاية هين أو واحد من أيدي ميهين أنا بنوع غيرنا لكن Soomaalidu waxay tiraahdaa ma jabdo qomidba mar la siiba maalinba maalinta ka dambeysa insha Allah ta'ala waa horan u socon doona waxaan rajaynaynaa waxa laala waxa aad leedahay oo xuquuqa in ay iimaan doonaan ayagoo socda hadii aan u sawarnaa hadii ilaahay raado waxaad ogtihiin dawladdu waa dawlad cusub waa dawlad urdan ah waa dawlad wali aan xididaha aan mudan waxay ku jirtaa sida ay u degi lahayd iyo sida maaragtay in ay iid u dhaqaaqi lahayd hadii Ilaahay yiraahdana degmooyinka waa soo gaari doonta insha Allah ta'ala wixii markaas awood iyo tabar ay leeyihiin waxaan rajaynaynaa degmada Farlibaax inay san noqon doonaan degmooyinka mid uu liidata hadii Ilaahay yiraahdo hadii ay tahay waajibaadka iyo waxyaabaha ay ku leedahay maaragtay in dawladda iyo haday noqon lahayd dadkeeda oo aan ku tabeyno akhyaarnimo iyo adkaysi fara badan oo haddaba halkaan laga cadeeyay hadaysan ahaalahayn maamulkan inaysan suuragal lahayn maanta ay halkaan lagu shiro marka maadaama intaas oo juhdi ay soo bixiyeen dadaal badan ay soo bixiyeen waxaan leenahay wali ma dhamaan geeddu ay horan u soconayna hadii Ilaahay yiraahdo inta noo dhimana waxaan rabnaa dalka inaan gacanta ku soo dhigno hadii Ilaahay ka raali noqdo taruusta leena gacanta ugu weynaan ka filayna inay ayagu qaadi doonaan hadii Ilaahay yiraahdo waxaan islaahay hadalka intiisa badan madaxweynaha iskale intaas waa un salaanti iyo mahadcelinti waaye haddana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ملك أبوه الرئيس غير فرلي باح وادي سلامة يا نمانتي ملك حكتانا وحال آد أبوه فرح سنة يرونتي سرد وينت بروح ذو بضان التاريخي قاه آد نوصة ميسان إن عددك يدي تهيدنا وآل أبسولة هاي
waxaan ogsoon ahay karti badan oo ay dadkan leeyihiin oo aan barqaati ka ahay. Haddaysan kartidaa jirin, maanta halkan annagu isuguma imaaneen, idinma soo gaarneen. Degaano badan oo hiiraana waxaa jira saaka haddii la yidhaahdo muxuu ahaa ha la tago. Aan dhowr jeer is su-aalaynaa jira ma la taga amase maya, laakiin farlibax kama labalabay. Waa karti aan qirsanahay, waa kartida igu dhiirigelinaysay in loo baahan yahay in horay loo socdo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ugaaska khayr allah siiye, markii ugu horreysoon ismaqalnay waxaan ka codsaday inuu itaageero anoon madaxweyne ahayna, waxaan ku codsaday inuu itaageero haddaan ku guulaysto madaxweynenimadana inay farlibaax degmar noqonayso. Waxaan sidoo kale de musharax markii la yahay madaxweyne googlaa la dhigtaa soomaa, reer walba waa u dhiganaysaa gogosha. Reerkii ugu horreeya u dhigtay gogosha anigana cintaanay ahayd. Cid kasta oo kale qof idoortay iyo qof aan idooran waa ku jiraa, laakiin cidda hadda maanta meeshaan aan wada joognay jideele qof aan idooran kuma jiro. Anigana waajiba if isaarnaa, xaqiiqdu waxa ay tahay Hirshabeelle marka la yidhaahdo, horta awalan ogaada Jijaale waxbuu ka soo dhistay Hirshabeelle waxbuuna ka leeyahay, marti kama aha. Cidda Jijaale la yidhaahda marti kama aha, Hirshabeelle waxbay ka soo dhisatay awalan. Marka xiga madaxda ugu sarreysa ee Hirshabeelle guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa taqaanaa soomaa Cabdi Xuseen Geedi, waxa waaye mas-uulka afaraad madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa ninka afaraad ee ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hirshabeellana kursigaasuu ku yimid aqalka sare ee baarlamaanka 8 xubnood, xubin ka mida lafar libaax oo ka soo jeeda Hirshabeellaa dhashay. Hadday wasiiro jireen iyo hadday xildhibaano jireen iyo hadduu maamul kale jiray, maamulka weli waa cusub yahay. Intaba horta waxaad leedihiin aan lagu haynaaye wax loo gaara iyo waxaad marti ka tihiin midna ma hayna horta taa ogaada. Waxaa soo haray waxay ahayd aan la waajib ahay saarnaa mar haddii mas-uuliyaddii iyo xilkii tolkay sidii aan u ballan qaaday aan isgarabsannay madaxweyne aan ku soo baxay, hadda inaan anigana ballantii aan la galay inaan fuliyo teedii ugu horreysay oo ahayd inay farlibaax degmo noqoto. Marka degmadii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay magacowdo ee cusub ee soo baxdana farlibaaxay noqotay, taasna waa bishaaro. Hadda ka hor waxaan rabaa taariikh yar sheeke yar inaan idinkaga sheekeeyo. Hadda ka hor allah u naxariistee odayaal deegaanka aadan yabaal aan u malaynaya inay ahay aadan yabaal, waa taqaanaa soomaa aadan yabaal odayaal ka socdaa waxay u tageen allah u naxariistee madaxweynihii dalka ee waagaa maxamed siyaad bar xuseen kulmiyay u tageen allah u naxariisto, waxayna maxuu ahaa yacni maxamed siyaad barre inuu u geeyo ayay ka codsadeen ayagoo reer aadan yabaal ayagoo kala dhignay. Maxaad ka rabtaa anuu yiri bal ii sheega anigu aal bal haddaan waxaad ugu tala darsan karaa anigu ku tala darsada. Waxay yidhaahdeen isbitaal ma qabno, waxay yidhaahdeen iskool ma qabno, waxay yidhaahdeen labadii isdisho saldhig booliis oo kala saara oo maxuu ahay la geeyo ma qabno, waxay yidhaahdeen biyo la cabo ma qabno. Wax badan ayay tiriyeen. Waxaasaan ka rabnaa waa madaxweynaha loo allah u naxariisto madaxweyne ku-xigeenkii dalku ahaa Xuseen Kulmiye Afraax liwaaye aragoo bisil oo ahaa wuxuu ku yidhi waa fahmay waxaas wax kulmiyaan idiin sheegayaayo
هل كلمة كوكوبانة تايقا قات محي تايقا دق من ربنا كوكو جري بس دق من هداد هشان اسكول كينا واهليسا اسبتال كينا واهليسا صليقينا واهليسا بيهي واهليسا يعني واح والبا دق من اللي صعدانا دق من هو يدستوني جد نودس اسكول نودس يكليه معنا ما سمعينا يسوى الله تريوه فرب هذا وحوي معلها اي حبار سنتها هي دقمه مدير ماه عيار لما صوتوا بلدوينه ودقم ما انت فر لباح لو ودقم ان فر لباح اي سوغارتو اي وحا او باهنته اذن ان لا شقيا هو واجب شلي سي سمفو ويسن قيل له اهلل وحان او ييرني حفلتي اني كسو قيب غلان قولين كي يوين كلا واي جوغي مركي لابد لو واقعي دقموين كا الفرن بيح كو كتاهاي واي هم بليايين وحيد الاهدين مدح وين واي حي محاد لا لهاي حدا وحالا يقبط اولا وحا اربي يلعب الفرن بيح وباها انت ورطوها هنا العيال ما شاء الله قصمها انتو دوراهي وحان رباينا رجيش يقو أنا أقول لك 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 أنا ايه هذا فرونا فصل كل حالة سنة سوسع هذا فصل تضوادي سيدات وحكوا حاجة دوكسسر إلا هذا معلمين بدن إلا كير إن من حوين كي يوحبر شلة أذكر غيب قاضتان المها أرضينا إلى المحوها هذي وحبر شلة حلو دي بدها غيب تيني أذكر شان هذي أي نقطة امتحانات كدولة ee Soomaaliya oo idin laga qaadayo in halkeena la idin kugu yimaado ee la qaado waxaan rabnaa in biyo la helo waxaan rabnaa in caafimaad la helo sidii isbitaal loo dhisi lahaa inaan ka shaqeyno waxaan rabnaa dulka aan soo marnay wada fiican oo toosan sidii loo bixin lahaa inaan ka shaqeyno waxaasoo idin waxay suuragal noqonayaan haddaad adinkuna u istaagtaan haddaad adinkuna فهمتان واحد ما أنت قعدت كويس تان أباهن إن أتكفى إذا يستان واحد ربا حقيقة واحد تهاي دجان دتكو ذا نستا وحين أباهي هي عد أي جرب سلام عدي أت جرب سلام هي وايد الهور تاعن تهاي سيد أتقول لسان كرتان لو حوا إمامه لي النظام يكلا دمبين إلا حلو واحد ربا إن أن مرلبا يعني إنا الذين شايقوا أما الذين عدايو إلا يسأل مرنبا أن لقى ويستلان أهاي الوحان أن لقوا نعينا أما الديدين ويستلان وجيد أي أي أصحى ميسان مريه كوان نوال لها مر حتى مريه كوان دي مادين كوة كالانا والله قد بجا وحان سربعين الذين شايقوا الله نحرست أبا أدري أنا صاحب كيوا وحال حل بأن هذا هو شاقة وبرك حتى هو شاقة حتى كوهر هذه كانوا هذه الشاقة أنا وصل لأن تسكي أساسا كبيرا سوف ما رأيدين عدينا يا سوف أبا أدري حل بأن هذا الإسلاح هي وزيرا الإسلاح هي الأرنتا أي هوشا أي تلدى مرك أي تبن وحال كل رجالي إن أي دقانك أي ذاتك كله إن أنا المالت السيدة ما لها قار dadka ka jooga sida saacadii la rababa inta loo soo xareeyo loo biraynayo saacadii la jooga ba xoolahooda loo qaadanayo saacadii la jooga dibta loogu geysanayo yacni inaysan sidaas iyo wax la mid ah wax walba midna inaysan noqon fursadna hadday heli karto ay heli karaan reer far libaax inay inta is ururiyaan deegaankooda difaacaan iska cadowga cid walba galay waraabo dadowga oo waraabo dadowga waraabo dadowga dadka yacni wax kale ku sheegnaa anaga ma laha
وأنا بني آدم وذات كي نواعون يا وراو الدلوق انت صبال وشي جدير وحوا يا مرك إلي انت يعني أقول يا مراء إني وسلان كينتينا ألا هو مموجن هذا كور وبر كواح كل كفتم وحار وبر وحربا إن إسراع له هير شبه له إذا الكسو ورجله عادتك إلى فهم سيسير الرواسيد الشباب ليس كعلي سيدا أي عدة يعني أسو رجل سي إلى ما هو هيدا كان كذا يعني نظيف كبكتو كوا كلا إلا إلى فهم سيار الربا شرف له يوح لغوفا إنه أنت وعيات سميسان واحد مذنتهين أبالك واحد مذنتهين إلا إذا كل شقة يوم الله ما حان كرب لامرك دقان كان دقمدان فرلباح يا رير فرلباح ما حان كرب له وحان كرب له ويا أرغنمينا ككرسا وحان كرب له دقان لبضانا قعانت عدو وكجرة سيد الله سفين لها الله حرين لها taladeedii way aragnimadeedii aan adigooda ka faa'iideysan rabno saraakiishii ciidanka waxaan rabnaa inay nadiirro geeliyaano dagaaladaas kuwa baqaya inay gadaalka istaagaan oo wariyaha Saudi inay yiraahdaan waxaan rabaa allahu saakay waxaan heel uga baahanahay walaalaheen reer Farlibaax inay nagala shaqeeyaan sida deegaanada meelaha lagu jiray san anaguna isaga saar lahayn dhamaan aan uga dhameyn lahayn way waa walaalihii waxa waan rabaa cid walba ee Westland u soo shaqeysay haduu ilaahay yiraahdo hir shabeelle ayayna u shaqeyn doontaa maanta state-ka ayay u shaqeyn doontaa deegaanka ayay u shaqeyn doontaa gobolka ayay u shaqeyn doontaa sababtoo ah qof aan ka maaranno iyo qof aan ilaawayno iyo qof aan xaqirayno dadaalkii iyo kartidii suuro geliyay inaan maanta far libaax inta isugu imaanno aan maxuu ahaa halka maamulka ku dhisanno isuguna hambalyayn intii suuro gelisay oo aadan waxay ka qayb qaadanayaan dhismaha far libaax oo sii socon doona iyo midka gobolka Hiiraan iyo midka guud ee dowlad goboleedka intaba walaalayaal marka sidaa ogaada ilaal hoos idin gelinno uma imaanleyn inaan korayda soo saarno calanka hadii la yiraahdo isku kalsoonida ee dhinaca iska difaacidda cadowga dafar libaax ayaa ku wadata ma soo dhowa beledweyne guulo burto jallaqsi kulli waa weli gacanta lagu hayaa waa la ilaaliyaa soomaa ko waxaa ku jirta marka horta tartanka dhinacaasa marka la yiraahdo horta ogaada degmada far libaax waqtigu waa iska kulul yahay anaguna maxuu ahaa wabarkii iyo raggii mas-uuliyiinta ah oo kale wada hadallaa noo dhiman waxaan mar kale idin leeyahay reer Farlibaax horta hambalyo waxaan idin leeyahay reer Farlibaaxu degmo waa haysataan aysan idinka farabaxsan lin waxaan idin leeyahay reer Farlibaaxu soo dhowaada walaalihiin jooga degmooyinka kale ama Hiiraan ama Hir Shabeelle ka shaqeysaad ula talaab qaadi lahaydeen waxna ula qaybsan lahaydeen wax sidaad ula qaybsan lahaydeen ulana talaab qaadi lahaydeen horumarkana xaqiiqda u soo dooran lahaydeen hadday mucaawino timaada aad u dhihi lahaydeen degmadii Farlibaax waxeed halkaan la soo dhigo hadday hay'ada yihiin aad u dhihi lahaydeen waxa waa Farlibaax la yimaad taan ka wada shaqeyn oo ah horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo dadaal iyo dhismo iyo in hore loo socdo anigu intaas aan idin leeyahay mar kale hambalyo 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 Yeah.
هذا المرة.